guddida qandaraasyada Soomaaliland ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen shirkadda ku guuleysatay dayactirka iyo sidoo kale dib u dhiska wadada isku xidha deegaanada Kalabeer iyo sidoo kale Hargeysa ee gobolka Sool. Madashani oo ka dhacday xarunta guddida qandaraasyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qandaraaskaasi. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Soomaaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen. Mashruuca dhismaha iyo bannaynta wadada Hargeysa ilaa Kalabeerka ee gobolka Sool waxaa shorti liiska galay ama isugu soo haray Ahmed Suudi Construction Company, Abshir Construction Company, Akara Construction Company. Waxaa ku guuleystay dhismaha wadada oo 24 kilomitir ah Ahmed Suudi Construction Company. Ahmed Suudi waxaan kula dardaarmaynaa inuu wada tayala dhisi doono haddii Alla qadaro. Waxaa yeelay maanta xusid mudan iyadoo sanadkii cusbaa ay tahay in qandaraaskii horeeyay ee lagu bilaabaa uu noqdo mid gobolka Sool ah. Kulliba waxaan anigu shaqsiyan ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha ee ka go'an gobollada bariga inuu dhiso uu gobollada galbeedka soo gaarsiiyo inay caddayn u tahay oo wixii horey shaqadii horeysay la qabtaa ay tahay taa lagu bilaabay maxay ahayday wadada. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey shirkadda ku guuleystay qandaraaskani dib u habeynta iyo dib u dhiska wadada isku xidha deegaanada Kalabeer iyo Hargeysa ee gobolka Sool iyo shirkadaha lagaga guuleystay tartankan iyaguna ay dhammaantood bogaadiyeen. Sida habsamada leh guddida qandaraasyada Soomaaliland u shaqeyso mar walba oo cid heshoona dee waa qof naga mid ah unba helaynteeda kale u haniineynaa. Waxaan anigu horta ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol magaaladeedii Laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado. Marka u horreysa wax ilaahay horta loogu mahadnaqo, marka labaadna madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan. Runtii waxaan arki jiray anagoo magaaladeeda waan ku aqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaato ka jiri jirtay runtaa fiican, laakiin maanta waxay haysaa dhabihii horumarka. Maalin walbana mashruuc baa gaadha, mahaddeedana waxaa iska leh. Marka u horreysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqeysay, haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba waa horumar usoo hoyday magaalada. Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.